wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdullaahi Maxamed Farweyne ayaa si wada jir ah xarig uga jaray xarun ay ku shaqeyn doonaan mashruuca wadooyinka Jubbaland kaasoo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Muhiimadda xaruntan ayaa ah in ay ku shaqeeyaan howlwadeennada ka shaqeyn doona mashruucan sida wadooyinka. Sidoo kale xaruntan xarigga laga jiray ayaa waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah xafiisyo iyo shaybaar kaasoo lagu baari doono qalabka dhismaha wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdullaahi Maxamed Farweyne ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa lagu qabanayo xaruntan una mahadceliyey mas-uuliyiintii ka shaqeysay. Maanta waxaanu ku daahfurnay ama ku xariirsanay xafiiska mashruuca wadooyinka ee magaalada Kismaayo oo ka kooban laba qaybood, qayb xafiis ah iyo qayb shaybaarkii lagu baari lahaa alaabaha wadada gelaya sida daamurka, hadday sibirka noqoto, ciidda, dhammaan birta, wax kasta oo wadada gelaya ay noqdaan wax tayo leh. Runtii waa arrin aad loogu farxo. Shaybaarkaas u hari doona reer Jubbaland hari doona oo ah shaybaar keliya oo ay yeelan doonto Jubbaland waliba wadooyinkeedu sanaan doona si loo helo wax tayo fiican leh. Aad baan ugu mahadcelinayaa cid Allah iyo ciddii maalgelisay ka qayb qaatay maalgelintiisa, ciddii dhismaha qurxa badan la samaysay, iyo shaqaalaha mashruuca oo runtii dadaal badan geliyey inay wadooyinka ay sameeyaan injineerinkooda iyo barnaamijkooda oo ay ka maran yihiin. Runtii musuqmaasuq ka maran yahay mudane Axmed, waan runtii waan u mahadnaqayaa madaxa mashruuca oo isagu waqti badan geliyey in mashruuca ka wadooyinka walbaanku aw magaaladan si fiican uga shaqeeyo. Wasaaradda howlaha guud oo nagala shaqeynaysa iyaduna mashruucan maadaama degmada hoos yimaado iyaduna injineerinka iyo qaybaha kala duwan ee shaqeynaysana aad baan wasiirkaas ugu mahadcelinayaa. Dadka reer Jubbaland gaar ahaan degmada Kismaayona waxaan leeyahay wax kasta oo mashruuca ka hor imaanka laga fogaado, wixii guryaah iskiin wadada usoo gala, iskiin u jabsada oo idinku dhinaca ka taakuleeya, dhammaanna aynu geesaha iska taagno sidaan uga shaqeynay horumarka degmada iyo inaynu helo wadooyin waaweyn oo qurux badan oo mustaqbalka dalkan anfaca. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland Injineer Ismaaciil Axmed Garas ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay dhismaha xaruntan, sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo meel lagu baaro qalabka dhismaha. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha xarunta horumarinta wadooyinka ama mashruuca dhismaha wadooyinka iyo laabkan oo lagu baari doono qalabka dhismaha guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa insha allah mustaqbalka dhow in laabku intaan ka weynaado oo lagu baaro qalabka dhismaha qayb kastu uu yahay. Inta aan dhismo lagu bilaabin mashaariicda laga hirgelinayo Jubbaland, in la baaro qalabka noo soo degaya ee lagu hirgelinayo dhismayaashaas inuu yahay kii ku habboonaa. Cid kasta oo qayb qaadatay aad baan ugu mahadcelinayaa. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.